kalfadhigii golaha guurtida ee saaka oo loo balansanaa in madanayaasha golaha guurtida ee Soomaaliland ay go'aanka madanbeysa ka soo saaraan xilliga ay dalka ka qabsoomayso doorashooyinka isku sidkaneen golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa kalfadhigaasi saaka waxa ay madanayaashu soo dhaweeyeen isla markaasina ay taageereen go'aanka ay hore wada qaateen saddexda xisbi qaran madaxweynaha Soomaaliland kaasoo ah in ay hore u soo cayimeen komishanka doorashooyinku in 17-ka bisha May sanadkan 2022-ka ay doorashooyinkaasi qaban karaan waxaana golaha guurtida ee Soomaaliland isku raaceen in laga bilaabo 2-da bisha 2-aad sanadkan 2022 ilaa iyo bisha 19-aad ee sanadkan ay komishanku waqti u haystaan inay doorashooyinka ku qabtaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa uu madanayaasha horteeda ka sheegay waqtiga ay cayimeen go'aanka dib u eegidda kordhinta mudaxilaadka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland asagoo ka duulaya warqadii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL Hama Gawa 081-624-01-2021 kuna taariikhaysan 23-kii bishii 1-aad 20-ka 2021-ka kuna saabsanayd nuxur ahaan iswaafajinta waankii golaha guurtidu ugu kordhiyey mudaxilaadka golaha wakiilada ee sumadiisu ahayd JSL G-041-2019 kuna taariikhaysa 24-kii bishii 2019-ka iyo soo jeedintii Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee cayimaadda doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo qoraalkii saddexda xisbi qaran u soo gudbiyeen golaha guurtida ujeeddaduna ahayd codsi dib u eegis mudaxilaadka golaha wakiilada haddaba golaha isaga oo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu arrintaasi u saaray guddi ka kooban 13 xubnood si ay uga soo tala bixiyaan soo jeedinta madaxweynaha guddidu markii ay dib u jaleecday dib u dhacyadii istaraatiijiga ahaa ee ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada sababayna mudanaafka mudaxilaadka golaha wakiilada imisa diiday yaa diidan yaa diidan yaa kaamusay yaa kaamusay guddoomiye iyo mudanayaalba guddoomiye natiijadan kugu soo wareejinayaa cod qaadista la qaaday guddoomiye adoo shaacin doona ansixin doona waxa golaha fadhiyay 97 xubnood waxa ogolaaday 87 xubnood guddoomiyuna mu codayn guddoomiye shaaci xalaalaynta go'aanka daakii galow iyo guddidba taasu faastay wabillaahi tawfiq adrsaq qaxda aad kurantoo SomNews TV.